قدوميها حسب جام معارض كه وضني حرص على حاجة حسنا يا قرار دير كصوص عري حالات الجبل كصول سديد دي بلاد ودجال كو كسعودي كصوب بحيتان كعيد مدى سومالي لان يتلاذي مركي وجه الرئيسي كعضون كو قبل عب مي مجال هذا لسعونا ذا يوجد بيان حكومة ذا مدحوين بيحي قرار كان وككو منا تبن بق أي وحى وقدوميه عوان وقدي جاي كراد أروريات دي بلا مرة عق وحكلو قدوميه قرال كيسا نفسار وقردي جاي إريا كم إذا ما نسو لها هدراوي إري سمي وحو قويو اللو يان كوچارين صوركا قرشادا كردي غا سيفو وحان قرمادان كغا حقو رمي دونا وحا إنو أمدهان كبران كرنو سو يال كعولادي دي دقمدا جيسك أفريكا غارهان نصدحي يالليحدن كيسانو اي وقدن بيي لاسعانود وحي كدعي يسيدي حكومة دا سومالي لانا يوغفل عليسي طلب بحنتي انو مدحوينها اللو ذاقني مرقو وحنقا ويديي حسبياهان بلاوغي كعدون كاللاسعانو يوغدن باين سيدا وحالكو يغو موغدو شخصياهان ادمهو انو دباتوين كواجوهو وحا اي كمي تهي سنها ربانيغا اه اي كونكا تاسينا واه سببتا علميغا مامولكا مارين تا خطرها يهو قامين تا كلا دوان لوغو بارتو ايادا اول لغو كلا عرقتي دوانان كرو توب تلو مرا يو حلو هلس تودا هاي يشي اه هو قامين تلبدا ايدا نوع تن هبادا اه يتن لبارتبا والا يسكو وافاقسان يهي اهمياد دا حلو هلس تا مشكلة دها اسال كدبعيغا بنا ادن كنا وا سمادون يو وناك رادس او ديباتا دا مچعلا تانيا مالنتي آن غراسة دي وحا آن اركي يي اما مغلا يي دقالو وحا آني فعايقا يفعي كهري يي با او اهيد مالن قح مالن دقال يحل عواقب تا دقال كسامين تيسا اي لن نولادان ومدن نهو قان بان تيسا رميستي ايا كل باچار کا تو رأيي وحانا هاگاك سن ان آن هو گانكو بان ايا مهمل كو گورين اي او رن تاوومد دو سهمييي كور رارو بان تانا لمر هميستو اي ريادا دا ايا لحقيچيا تو يال کا تاريخا دا گييغا سومالي دا مركلا درسنا وحا آن لغو کلا بايدين ان مصيبة دا اوگوين اي رگاديسي اي تهي دقال حدنا وحبا لغما بران dagaaladaasi oo isugu jiray dagaalo diimeed dagaalo qabiil dagaalo wadaniyadeed dagaalo siyaasadeed iyo dagaalo sokeeye hadii aynu dagaaladii ugu dambeeyay soo qaadano gaar ahaan ku wi dhacay gumaystaha dabadii oo aan ka xusi karno dagaaladii Soomaaliya iyo Itoobiya ee dhacay intii u dhaxeysay 1946kii ilaa 1977kii dagaaladii kacdoonadii jabhadaha ee dhacay intii u dhaxeysay 1978kii ilaa 1990kii dagaaladii jabhada ONLF iyo dawladda Itoobiya oo ayna dhacay intii u dhaxeysay sanadii 1948kii ilaa 2019kii dagaaladii sokeeye ee dhacay 1990kii ilaa 1994kii ee deegaanada kala duwan ee Soomaaliland iyo Soomaaliya ka dhacay dagaaladii Al-Shabaab iyo Soomaaliya u dhaxeeyay ama dhacayay intii u dhaxeysay 2006 ilaa 2009kii oo qoloba magac u la baxday dagaaladii sokeeye ee 1989kii ilaa 2023kii oo aynu ku jirno ee deegaanada kala duwan sida Laascaanood iyo Buuhoole iyo meelo kale oo Soomaaliland iyo Soomaaliya ahba ka dhacay isku soo wada xoori oo ma jirto ama waa yar tahay midho iyo madax laga dheefay dagaalada marka laga reebo intaliski Maxamed Siyaad Barre ay rideen jabhaduhu sanadii 1999kii hase yeeshee Soomaaliland oo tirsata inay kaalinta ugu weyn ku lahayd
ridista nidaamkaasi welina aanay gaadin himiladeedii ahayd helista qaran madax bannaan oo dunidu aqoonsan tahay geesta kale khubarada culumta dagaalku marka ay isbarbar dhigayaan dibka iyo dheefta waxa laga helo dagaalka waxa ay faa'iidooyinkiisu ugu sugu jiraan kuwa taariikheed dhaqaale siyaasadeed iyo diimeed dhinaca qasaaraha waxa dagaalka ku burbura nidaamka nolosha nabad naf iyo maal sidoo kale khasaaraha dagaalka waxaa ka mid ah dhaawacyo maskaxeed oo ummada saameyn gurracan ku reeba oo waxyeelo weyn u geysta habsami u fikirkooda waxaana intaas dheer in dagaaladu waxyeelo aan si fudud looga soo waaqsan karin u geystaan deegaanka oo dagaal la arag yaaba dib la arag hadaba dagaalka la sacaanood dhammaan noocyada khasaaraha ee aynu kor ku xusnay waa laga dhaxlay balse waxyaabihii xukuumadda Soomaaliland dadka u sheegtay oo ahaa inay argagixiso iyo Puntland oo iswan la dagaalamayso xuduudaheedana soo xidhayso waxa ay noqotay halbacaad lagu lisay waxaana taladiiso la wareegay maamul deegaanku samaystay dhanka kale inkastoo aanu garaabayo tabashada gaamurtay ee reer Sool iyo Sanaag ama inay diidan wixii dulmi iyo xadgudub ah ee ay tirsadeen laakiin ma aan fahmin siyaasadda ku jirta in gobol gooni loo goosto lana diido gooni istutaaga Soomaaliland ama midnimada Muqdisho dhaafi weyday rajada reer Laascaanood uga hilacday sidoo kale waxa wax laga xumaada ah muuqaalo aad u xun ee meydadka cagaha la saarayo ama la jarjarayo waana wax laga yaqyaqsoodo oo dhaqanka ceeb ku ah shariicada islaamkana xaraan ku ah waxa muuqata in taladii qaranka ee qasriga madaxtooyada saddexda xisbi iskula qaateen 12kii bishii 2023 ee ahayd in arrinta Laascaanood si nabad ah lagu dhameeyo oo laga fogaado wixii colaada sii hurinaya ay fuli weyday waxaana ka dhashay inay Soomaaliland ka soo horjeestaan dhammaan ciidamadii ka soo jeeday deegaanka Sool wax aad u yar mooyaane waxa sidoo kale ayaguna faraha Soomaaliland ka baxay kana soo horjeestay maamuladii gobolka degmooyinka gudoomiyashii ururada siyaasadda ama madaxdii xisbiyada gudoomiyihii baarlamaanka iyo ugu dambeyn shirkii madaxda dhaqanka ay qabteen oo laga soo saaray go'aamo Soomaaliland lidi ku ah markii labaadna uu dagaal 8 bilood soconayay ka qarxo halkaasi oo qasaare la xaale oo kumanaan qof saameeyay ka dhashay kaasi oo labada dhinacba wax ka soo gaareen dadkii Soomaaliland ee reer Sool iyo dawladda Soomaalilandba magaaladii Laascaanoodna badankeedii ay duntay ugu dambeynna ciidamadii Soomaaliland ee geyiga Soomaalida ugu xoog badnaa jab weyn oo taariikhi ahi ka soo gaaray jabkaasi oo aan ilaa hadda sabab cad iyo warbixin sugan laga hayn waxaana aynu taariikhda ka baranay in dagaal kasta oo aan ujeedo iyo hadaf cad laga lahayn uu ku dhamaado mugdi waana halka Soomaalidi hore ay oran jirtay dagaal nin qosol ku galaana qamooyo ayuu kala baxa nin qamooyo la galaana qosol ayuu kala baxa haddaba natiijada xun ee dagaalka ka dhalatay marka laga yimaado waxa ayna isweydiin mudan inaga oo og in dagaalka muslimiinta dhexdooda ahi shariicadu diiday waxa soo dhib ahayna ka dhalanayso maxaa saldhig u ahaaba la oran kara curashadooda fikirkayga waxa ay weygu muuqata inay buddig u yihiin jahliga fahamka qaldan ee diinta ee midba midka kale doonaya inuu ku janno tago kibirka dulmiga cadaalad darrada iyo qiimaha nolosha oo hooseeya dhabtuna waxa ay tahay inay dagaaladu yihiin waxa curyaamiyay dawladnimada iyo horumarka dunida saddexaad dagaalka hortii waxa aanu madaxweynaha u gudbinay talabixin kacdoonkii kadib intii aanu dagaalku bilaabmin ayuu madaxweynuhu tala naga weydiiyay arrinta Laascaanood waxaanu dadaalkii arrintaasi xalka loogu raadinayay ka bilownay inaanu ka codsanno gudoomiyaha baarlamaanka Cabdirsaaq Khaliif Axmed oo fasax ku maqnaa inuu degdeg u yimaado oo xukuumadda kala hawlgalo mashaqada dhacday sidoo kale taladii aanu bixinay oo qoran ayaanu u dirnay madaxweynaha waxayna ay ahay taladu sidan xalka Laascaanood 20 January 2023 lama dhayalsan karo buuqa siyaasadeed kacdoonka Laascaanood ka socda
iyo kacdoonadii kala dambeeyay ee mararka kala duwan iyo meelaha kala duwan ka dhacay waxaana xaqiiqo ah in ay salka ku hayaan qanaac la'aan siyaasadeed tabasho gaamurtay iyo Soomaaliland qaswadayaal ama qaar leh ujeedooyin kale iyo wixii la mid ah dareenka taban ee siyaasadeed ma aha wax maanta dhulbahanta la soo baxay ee waxay soo taxnayd ilaa maalintii Soomaaliland lagu dhawaaqay balse maalinba nooc buu ahaa waxaana halkan ka dhageysan karta sidee ay uga falceliyeen 18kii May 1991kii sida ku cad warbixinta ay BBC-da qaybteeda Ingiriisigu ka diyaarisay go'aansutaaga Soomaaliland warbixintaasi oo la sii daayay 5 July 1991kii oo ay ka hadleen waxgaradka aqoonyahanka uu ka mid ahaa Allaha u naxariiste Cali Khalif Kalayd taasoo muujinaysa in xaalka dhulbahante gebi dhacleynayo hase yeeshee marna aan tabashada waxba iska bedelin waxa taas la mid ah aragtiyaha soo jireenka ah ee ay ka bixiyeen dad badan oo ka mid ahaa Abu Angari Allaha u naxariiste oo isagoo hoggaanka canaananaya ku maansooday sidan soo socota dharaar baa iman doonta dadka sool iyo awdal ee aadana u hagrateen raacdadoodu adkaato oo lagu raadsho ilays haddaba iyada oo laga duulayo tilmaamaha aynu soo sheegnay waxa ay la tahay in la magacaabo gudi qaran oo leh qaababka soo socda sidoo kalena waxa muhiim ah oo darasyada xalka mustaqbalka ee hoos ku xusan kuwaasi oo iftiiminaya xalka ku meel gaarka ah iyo xalka waara gudi qaran qaabka iyo tirada gudida qaran oo daraska xalka degdega ah Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo la hawlgeliyo loona fududeeyo wax kasta oo ka caawinaya nabadaynta dejinta xaaladda iyo sidii wada hadalka arjabin ah loola furi lahaa gudida dhulbahante magacowday garaadka oo la hawlgeliyo madaxweyne Muusena loo keeno si kalsoonida labada dhinac kor loogu qaado ciidamada deegaanka Mahad Cambaashe ina ducaale dheeg iyo wixii la mid ah oo la iswaafajiyo ciidamadoodana si tartiib ah magaalada loo soo geliyo si ay nabadda u ilaaliyaan oo in wax kasta oo isku dhac shacab ah dhimasho iyo dhaawac keeni kara laga dheeraado in la abuuro koox deegaanka laascanood ah oo isugu jira aqoonyahan wax garab iyo siyaasiyiin oo loo xulo wacyigelin toolmoon oo ku qotonta wanaaga iyo wax wada lahaanshaha beeshaas iyo Soomaaliland oo taa dheeli tiraysa abaabulka taban iyo odhaahda naxliga iyo fogeyntu ku jirto ee meelaha kala duwan ka socda in baaq nabadeed oo dejin ah ay soo saaraan culimadu waayeelka iyo xisbiyada mucaaradku iyo madaxda ururada siyaasadda ee dhulbahante in madaxweynuhu jeediyo khudbad nabadeed taasi oo uu ku muujinayo inuu diyaar u yahay wax kasta oo ay dadkaasi ku qancayo oo suurtagal ah oo daraska labaad oo daraska xalka ku meel gaarka ah gogol dhulbahante oo la dhigo iyo wada hadal qorshaysan oo lala furo garaadada madaxda kooxda qaatumo oo wada hadal lala furo waa marka jawiga yara dego in xilalka loo kordhiyo dhulbahante si gaar ahna loo beegsado jaamac siyaad iyo dhulbahantaha ceerigaabo oo aan hadda xukuumadda aad uga muuqan in ganacsatada dhulbahante oo uu ugu horeeyo Maxamed Jabuutaawi madaxweynuhu u yeedho wixii cabatin ahna laga shaafiyo lala dhiirigeliyo dhaqdhaqaaqa ganacsiga ee beeshaasi si ay u xoogaysato danahoodu oo ay u dareemaan kaalinta ay dalka ku leeyihiin ee dhinac kasta ah in ergo culimo isugu jirto loo diro laascanood si ay ula fadhiistaan culimada deegaanka una xoojiyaan dhaqdhaqaaqyada nabadeed ee socda in loo diro ergo dhaqan madax dhaqameed kuwaasi oo la fadhiisanaya garaadada dhulbahante iskuna dayaya inay dejin dood iyo wada xaajood dhaqan la bilaabaan in loo diro gudi qaran oo ay horkacayaan madaxweyne ku-xigeenka iyo gudoomiyaha guurtida kuwaasi oo ka kooban 3 gole ee qaranka 3 xisbi qaran iyo waayeelka kale ee aan looga maarmayn oo daraska 3aad oo daraska xalka waara mucjiso ma aha in la helo xal waara balse waxa uu ka imanayaa rogrogga talada iyo tuujinta maskaxda oo la isku dayo in deegaanka laascanood loo helo xal siyaasadeed waara oo ay ku qanacsan yihiin deegaanku lana fulin karo intaasi kuma koobna
ee waxa kamid ah xalalka aanu madaxweynaha u sheegnay waqtigaasi in shirweynad dib u heshiisiineed oo dhexdooda ah laga taageero ama loo fududeeyo si loo helo cod iyo aragti midaysan oo aan caadifad iyo cunfi midna ku salaysnayn kadibna wada hadal tusmaysan oo qorsheysan lala yeesho hoggaanka ay hawsha u soo dirtaan isla markaasina dhulbahanta lagu qaabilo si waafaqsan qabkooda oo lagula macaamalo hab dhaqan muujinaya inay talada qayb ka yihiin oo aan waxba loo yeedhinayn in dawladdu gaadho oo laga hirgeliyo deegaanadooda iyadoo oo ay ka qayb yihiin deegaankooda laga hirgelinayo horumarka kala duwan oo ay dhaqaalaha iyo fursadaha kala duwan ka helaan qusum cadaalad ku salaysan in ay gaadhaan hoggaanka dalka ugu sarreeya madaxweynaha iyo ku xigeenka isla markaana inta ka horeysa la abuuro himilada ah in loo ogol yahay inay dalkan Soomaaliland hoggaamiyaan qodobada aan kor ku soo sheegay ayaan u arkaa inay halka saldhig u noqon karaan mana aha aragti aan xukuumadda joogta culays ku saarayno ama maanta igu dhalatay ee waa aragti aan hore u qabay oo aad ka helayso buugeyga hodanka baahan bogga 436 ma qabo sida kaliya ee saxda ahi in ay tahay sidaan aan kor ku xusay waxaan se bartan idinku la wadaagay sidii ay qof ahaan ila muuqatay ee aan xalka u arkayay aniga oo jecel daacadna ka ah in kacdoonkaasi caqli lagu maareeyo inta aan u gaarin heer aan waxba laga qaban karin geesta kale kulankii madaxtooyada ee bishii 2023 saddex toddobaad kadib talabixintaas waxaanu madaxweynaha u soo gudbinay xog iyo talo kale oo ahayd in garaadadii laascaanood ku shirayay ay naga soo gaadhay fikir ah in masaafo 2 kilomitir oo keli ah dib ciidanka loo qaado si aanay xabadda 2 ciidan isku soo gaadhin kadibna ay wada hadal diyaar u yihiin madaxweynuhu wuxuu igu halceliyay go'ja cadde kama bixi karo ee adigu xirsiyow miyaad ka bixi lahayd haa oo meel kasta oo ciidanku nabad ku joogi karo ayaan geyn lahaa xataa haddii ay oog igu kalifayso balse imaka waxaanu ku leenahay go'ja cadde ama dabadiisa meeshii ku habboonaataa ciidanka gee si aynu fursad u siino nabadda oo aan 2 ciidan xabadda isula gaadhin sidoo kale maadaama uu ciidanku oo uu dhib kala kulmi karo in ka badan 100 kilomitir waxaa suurtagal ah inuu dabin ciidanku ku jaba noqoto dadka iyo innagana dhibaato inaga soo gaadho magaaladuna dunto oo iyada oo intaas dhacday ciidanka aad oo keento ilaan inna gurigiisa lagagama adkaado ee ayaan ugu jawaabay madaxweynaha ugu dambeyna waxa uu ku adkaystay in aan ciidanka halkaas uu joogo iyo go'ja cadde midna aanu dib uga rarayn wuxuu taladan ku soo gabagabeeyay gudoomiyuhu hadalka iyaguna waa uu badnaa intaasi ayayse dulucdiisu ahayd xaqiiqdu waxa ay tahay xisbiga wadani iyo in badan oo u kaadiya lahayd lama yeelin natiijaduna waxay noqotay dhibaatada ballaadhan oo naf maal burbur kalaascaanood dhaawaca guuldarrada ee ciidankii qaranka soo gaadhay waxayna ila tahay dhulku kala go'i maayo dadkuna kala maarmi maayo wixii nool siyaasaddana waa laga heshiin karaa raad arooriyo dib looma raaco ilaahay isaga ayaa kala dabara umuuraha oo xalka lagu jiro mid aan la filayn ku bedela ee waxa loo baahan yahay inaynu arrimaha aragti caafimaad qabta ku eegno wixii dhacayna aynu wax ka baranno oo isweydiino maxay u dhaceen sababay yaa loo raacayaa iyo maxaynu uga gudbaynaa intaasi kadib shalay wixii qaldamay la soo dhaaf wixii dhacayna dhace ee maanta iyo berrito aan sama ugu talino wixii nool diintu haddii ay ina qaban weydo dhaqanka haddii la dhowri waayo dhacdooyinka haddii aynu waxba ka baran weyno oo aynu wixii aynu taariikhda ku haynay ee dhibtiisa ama foolxumadiisa aynu u soo joognay mar kasta dib loogu soo celiyo
وحا مرق مدون اح إن اينان عيل ككورين او قير كين قارين هنان دولاداد ايو هرومرنا اينان هايبسانين دب محا ايدين علين ايو خورا ايدين ديدي مرؤون ما كود دايطان خلقيقا لبنت دون اي وابايداد كميدا قباي اولاها حاج آدان افقالوع ايو كسو قبا قبايي اي قدوم يوهو قرال كيسان دير ايو كقرا يارهن تلاس عانود ما شاء الله سودو وادا لجانقات شركة تلسوم محمل وحي الكود دياريسي اديق انترنتك اي فايبر اوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالا هين وقوشي وإشا بلكتيدا انتو سوقود لنايو هذا البقم حقر اللي ايكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوو وراركا عيارها ايو اونلين جيميسكا هدبا محمل سوقشو قرقاقا حفيسكاقا ايو قوبتا دا شقو فضلا نقال سوحيدي نمبركا قابن 121